Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada koroskeenii medical microbiology YouTube-ka Zakaria Teacher. Waxaanu kusoo dhex jirnay koroskeenii medical microbiology chapterkiisii saddexaad. Waxaan soo qaadanay chapterkeenan saddexaad 4 section hore. Maanta waxaan ka bilaabi doonaa section 5. Haddaan dib isku yar xasuusino section 4 waxaan kusoo qaadanay indirect life cycle baan kusoo aragnay. Markaas indirect maxaa loo yaqaan indirect mode of transmission indirect wax loo gudbiyaan noolaha haday noqonayso in qof xanuunsanay meel uu taabtay ama dharkiisii ama wixii la halmaala aan maanta ka qaadanaa markaas looga hortago dulinada markaa waa in control the source of infection waa in la maamulo halka markaa xanuunka uu xarunta treatment of patients dadka markaa bukana waa in la daweeyo carriers dadka markaa carrierkan waa in la daweeyo reserve for host dadka reserverka ee xanuunka markaa gudbinayna in la daweeyo blocking the routes of transmission meel kastoo xanuun ka soo gelayo waa in la xanibo managing feces in waxyaabaha maaragtay qashinka balaadka ka soo baxa la asturo water resource meelaha biyahana la ilaaliyo controlling or eliminating factors in la maamulo ama qadka laga saaro wixii factor ee xanuunka qaadi kara intermediate host iyo waxyaabaha maaragtay stage kamida parasite ay ku qaataan in qadka laga tuuro iyagana protect the susceptible host in waxyaabo martigeliyaha markaa u nugul in laga hortago oo la ilaaliyo paying attention to health education in la sameeyo waxay gelin caafimaad personal hygiene nadaafada qofeed laga shaqeeyo change bad working qofku markaa shaqooyinka aan wanaagsaneyn ee caafimaadkiisa wax yeelaya sida eating habit markuu cuntada cunayo markaa qof farxasho diagnosis of parasitic infection so loo shay baaray markaa ama clinical laboratory purpose of laboratory diagnosis ujeedada laga leeyahay shay baarka waa confirmation of clinical suspicion in la xaqiijiyo waxyaabaha laga shakiyo markaa identification in la garto of unsuspected infection waxyaabaha aan laga shakin in la garto ayaa loo isticmaalaa specimenada ama sambalada wax laga qaadi karo wax laga shay baari karo parasite laga baari karo maxaa kamid stool saxaradii blood dhiigii serum waa dhiig aan lahayn fibrocin plasma waa dhiig iyo fibrocin ama calculation leh others kuwa kale sida anal swab in markaa swab laga soo qaado analka duodenal aspirate in mindhicirka markaa laga soo nuugo dheecaan sputum qaaqadii oo kale urine kaadidii urogenital specimen in dheecaana laga soo qaado xubnaha taranka tissue and aspirates in nudayaal la soo jiro ama gastric ama caloosha laga soo qaado markaa dheecaan la baaro markaa microscopic examination stool examination saxaradii la baaro markaa cross examination muuqaal ahaan tusha markaa cross waxa inoo muuqanaya la baaro laakiin hadday saxaradu liquid and soft stool examined with 15 minutes saxaradu hadday tahay markaa mid jilicsan ama mid softia waa in 15 daqiiqo lagu baaraa hadday macro blood hadday saxaradu markaa staining hadday dhiig leedahayna waa acute amoebic dysentery waa markaa cundur baa jirta parasites can be detected waa markaa parasite haddii laga dareemo waa nematode ama cystode baa laga heli karaa microscopic examination maxaa la maraa saline mount or ama iodine mount waa la isticmaala blood examination dhiigga marka la baarayo fresh capillary blood dhiig laga soo qaaday tiftaafyada of finger faraha markaa caaradooda oo air loop ama markaa dhegteena qaybta hoose air loopka venous blood clot dhiigga laga soo qaaday markaa aroorayaasha dhiiggeena waxaa lagu ururinaya EDTA anticoagulant tube EDTA leh blood sample will be used markaa blood sample waxa loo isticmaalay microscopic examination si loogu isticmaalay thin smear and thick smear and wet mount for microflora in dhiiggii si aad microscope loogu sameeyo in thin smear la sameeyo ama thick smear labada smear la sameeyo waxaa kaloo lagu shay baarika waxa loo yaqaan immunodiagnostic ama antigen detection in antigen kala raadiyo fresh or preserved stool samples markaa saxarada darayga ama ta lagu shubay waxyaabo
ilaalinaya inay wax iska bedesho appropriate specimen ayaa ku habboon markaa in la baaro antigenka laga baaro sida amoebiasiska waxaa la isticmaali karaa enzyme linked assay kits qalabka are commercially available marka kitskaas waa available antigenkay ogaadaan marka antibody baa ku samaysan antigenkana stoolkay ka raadinayaan for detection waxay baarayaan markaa of fecal antigenka la socday saxarada marka for the diagnosis of intestinal amoebiasis waxaana laga baaraa markaa amoebada ku dhacda mindhicirka these assays qalabkan markaa aan usoo bixinay enzyme ELA enzyme linked assayga use waxaa loo isticmaalaa monoclonal antibody baa that detect waxay baaraan dee galactose markaa antigenka ka samaysan galactose inhabitable and herency kaasoo degan oo qabsanaya protein in pathogenic Entamoeba histolytica proteinka antigenka markaa ku dhegsan Entamoeba ay wadato several enzyme linked assay kits for antigen detection waxaa lagu baaraa antigenka markan of Entamoeba histolytica antigenka ayaa lagu baaraa Entamoeba disparna waa lagu baaraa Entamoeba disparku waa non pathogenic amoeba wax xanuuna ma keento group are available waa koox laga helo markaa jirka bini'aadamka xanuun ma keenaan but laakiin only the touch lab kit specific for daba lab marka wuxuu u gaar yahay daba specific for Entamoeba histolytica xanuun inagu keenta kaasuu u gaar yahay ay touch lab kit mid la u gaar yahay but laakiin only the touch lab kit kaa la yidhaha TLK kaasuu wuxuu gaar u baaraya haddii markaa enzyme linked assay labadaba la sheegayay laakiin touch lab kitku Entamoeba histolytica ku gaar yahay molecular diagnosis marka hadda molecular and DNA-da markii hore stoolkii antigenka baaren imika laakiin genetics-ka sheegan baarayna parasite laga shakiyo if unequivocal identification haddii si cad loo garan waayo parasite if unequivocal identification haddii si cad loo garanayo of the parasite cannot be made haddii parasite si cad loo helo markiiba smearkii ama lagu helo markiiba ama antigenka lagu helay habkan waa habka u dambeysa u saddexaad markaa waa marxaladda u dambeysa marka waxaa la isticmaalayaa stool specimen can be analyzed marka haddii la waayo waxaa la isticmaalin molecular technique baa la isticmaali sida polymerase chain reaction PCR baa la isticmaali PCR amplified fragment can be analyzed wuxuu markaa lagu sharaxayaa by using iyagoo la isticmaalayo restriction fragment Langer's polymorphism RFLP ayaa lagu sharaxayaa markan or ama waxaa la isticmaali waxa la yidhahdo DNA sequence DNA-da shayga further characterization is needed haddii wax fara badan looga sii baahdo waxaa la isticmaali DNA ama waxaa la isticmaali RFLP qaarkood waxaa lagu sameyn karaa cultification ama culture ama parasite waa la beeri karaa haddii antigenka lagu soo waayo ama maaragtay molecularka la isticmaalo PCR-ka oo kale waa la beeri karaa kuwa la beeri kara maxaa ka mid ah amoebada la beeri karaa leishmaniada trypanosoma malarial parasite sawirka halkan wuxuu noo sheegayaa meelaha laga kala helo locationadooda kuwa brainka laga helo waxaa ka mid ah Strongylorka ascariska toxoplasma echinostoma refalcum halkaasuu degi karaa indhaha kuwa laga helo waxaa ka mid ah trichinella lo toxoplasma Thyrofalaria iyo Paragonomas iyo ascaris kuwa langaska laga helo waxaa ka mid ah Paracomonas iyo ascaris muscles and joint kuwa laga helo muruqaanta iyo kala-goysyada waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano markaa trichinella ascaris waa laga heli karaa Strongylorka ankylostoma kuwa markaa laabta ama chastiga laga heli karo maxaa ka mid ah iyo liverka israacinayna waxaa laga heli karaa Thyrofalaria lo Coloracis fasciola laga yaabaa halka baartay intaasoo meelooda location uu leeyahay kuwa pancreaska ama qanaca laga helo maxaa ka mid ah waa Erythrema pancreaticum kuwa keliyaha laga helo waxaa ka mid ah Echinoporphyrium recurvatum iyo Gastrolachus kuwa laga helo bladderka ama kaadi haysta waxaa ka mid ah stoma laga helo oo kaadi dhiig waxa sababa kuwa laga helo mindhicirka waxaa ka mid ah fasciolopsis gaardiyada Entamoeba enteropius ascaris tapeworm ankylostoma iyo trichinella kuwa laga helo gastrolachus kuwa laga helo maqaarka waa ascaris iyo
ankylostoma. halkan waxaa noo yaala examples tusaalayaal markaa important intestinal protozoa ku dhool mindhicirka kuwa u gaarka transmitted by fecal oral afka gacan qofka maaragtay afkii kasoo galaan afka gacan baa lagu helaa ayaa lagu qaadaa and cause diarrhea shubanna way sababaan Gardnerella biyaa kamid ah waa worldwide distribution adduunka oo dhan baa laga helaa life is in small intestine mindhicirka yar bay ku nooshahay and results in malabsorption waxay keenaysaa in jirkii waxba nuugi waayo markaa dadna qofkii xagga dambe markaa ay nafaqo badan ka baxdo intamoeba histoltica waa money inside the colonka mindhicirka weyn bay abaartaa can cause bloody diarrhea shuban markaa dhiig watay sababi kartaa amoebic dysentery xundurtaasa loo yaqaan also causes soo kale waxay sababi kartaa amoebic liver abscess in beerkii u dheecaan galo ama malax gasho Cycloptosporidium carpum waa more prevalent tan markaa xoog baa markaa looga bogsadaa waxaana markaa immunocompromised waxaana markaa kiisaskeeda prevalent waa kiisaskeeda faraha badan la waxa lagu helaa dadka markaa difaacooda aadka u hooseeyo most patient develop watery diarrhea dadka markaa shuban biyood bay sameynayaan stomach cramps markaa xanuun ubaxdoo xanuunta qofka ama cramps pain uu ka dareemo markaa abdominka or pain dehydration fuuqbax nausea iyo laaliyo iyo vomiting gaaca Cyclospora ama cyanosis waa parasite waxaa laga helaa small intestine weliba mucuskiisa yani xubab xaleedadiisa and may cause wuxuu sababi karaa diarrhea shuban for several weeks toddobaad farmo shuban markaa la iman karaa Platidium colli waa protozoa lagana helo mindhicirka yar waxaana lagu qaataa fecal oral afya gacan yani cuntada qofka cunto wasaqaysan ama saxaro si wanaagsan intuu aan iskaga dhicin cuntada cuno ayaa markaa